reer somaliland waxay qaati ka joogeen wax duuduub lagu asxiyo qodobka ugu horeeya ee aan uga horimiday waa duuduub baa lagu asxiyay waxaan u sheegayaa shacab weynaha reer somaliland ee mudanayaashay soo doorteen inay soo celiyeen habdhaqankii xumaa ee xaaraanta ahaa ee duuduubka la odhan jiray kaasi waa qodob waa qodobka labaad waa kan xoroosaadkii waad ogtihiin laba toddobaad baanu aan hawshan laga shaqaynayay xeerkaasi gudihiisa weli waqti lagu akriyo xitaa 5 minute qof xildhibaanku mudano siiyo fursad lama siinin khaladka ugu weynee iminka golaha ku jirana xeerkaasi waa xeer hoosaad gole qaranka ee wakiilada xitaa tusmo male dadka akhrisanaya ay ku gartaan cutubka iyo qodobka ay doonayaan in ku tagaan waxaana rajaynayaa markaan akrinay inay ceebo kale ka soo bixi doonaan golahan ay wuxuu lahaan jiray ceebo ayuu lahaan jiray lagu yaqaano oo maalintii dhaweedna golaha ka dhacay oo ahaa in xeeroosaadka ka baxaya golaha qaranka ay bareen wax looga bedelo oo shakhsiyaad shaqaalaha ka mida iyo dad kale ku danaystaan oo xeerka wax laga bedelo marka arrintaa darteed baan uga aamuso anu waan u diiday oon xeerka ugu codayn waayey horta xeer hoosaadka muddo badan baa laga shaqaynayo gacanta lagu hayay si gaara xildhibaano saaxiibadaya oo muddo badan gacanta ku hayay 12 goluna waa ka dooday marka runtii xeer aada loo lafaguray buu ahaa oo aada looga naaqshay se waxaunaan odhan karaa in qodobqodob loo ansixiyo oo duuduubka laga daayo qodobqodob loo ansixiyo taasay ahayd halkaasaan anigu kolley qolada duuduubka diiday baan ka mid ahaa si sida kale xeerka waan u waafaqsanaa in qodobqodob laysu dul taago qodobqodob loo ansixiyo oo aanay golaha calaamad iyo sumad u noqon xeer la keeno walba in duuduub lagu ansixiyo marka dambe taasaan insha allah yaan diiday anigu aan ka coday xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanee ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group